soo dhawaada saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka waa 16 bisha 11aad sanadka 2022 qodobada ugu door koron warkeenana waxa kamid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo wada qorshe uu ku kala furfurayo mooshin ay ka shaqeynayaan qaar kamid ah xildhibaanada baarlamaanka lafta gareen oo la sheegay inuu san diyaar u ahayn doorasho shabaabku waxay bedeleen xeeladii dagaalka iyagoo bilaabay qorsho cusub oo la yaab leh xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo ka digay in la hakiyo howlgallada ka dhanka shabaab iyo xiisad cusub oo ka dhex qaraxday ruushka iyo gaashaanbuurta NATO kadib gantaaladii khasaaraha dhaliyay ee ku dhacay gudaha dalka Poland. intaas saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door koran warka channelka dabagalka wararka adiyad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share gare oo la wadaag saaxiibada ad kuma san tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan haatanna anid ku wareejiyo wariyaheena oo ino soo gudbinaya wararka si oo faahfaahsan loo aad baad u maasantahay halkan waa channelka dabagalka wararka daawadayaal haatanna ku soo dhawaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa siyaabooyin kala duwan u wadaan mooshino ka dhana gudoonka golaha shacabka baarlamaanka dalka xildhibaanadan oo sida xoogaha uu ku eelayo dabagalka wararka kala taabacsan gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe iyo gudoomiyaha xogeenka koowaad ee golaha shacabka xildhibaan Saadi Yasiin Haaji Samatar ayaa kala wadaan laba mooshin oo iska soo kala horjeeda isla markaasna ka dhana Aadan Madobe iyo Saadiya arintan mooshinka ayaa soo shacbaxday maalmihii dambe kadib markii la sheegay in Aadan Madobe iyo xubno kale ay qorsheynayaan in meesha laga saaro Saadi waxaana qorshahan la tilmaamaya inay gadaal ka riixayaan maamulada Puntland iyo Jubaland hase yeeshee dhankeeda Saadi Yasiin Haaji Samatar oo doorasho la yaab leh ku soo fuushay kursigaas ayaa iyaduna xildhibaan taabacsan waxay qorsheynayaan inay mooshinka horgeeyaan gudoomiyaha Aadan Madobe Saadi ayaa la tilmaamaya inay garab keelayso xubno sarsaro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya inkastoo ay ka tirsan tahay xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddana waxa ku qanacsanayn kursigaas inay ku matasho maamulka Puntland oo kal horaba kor yimid kursiga ay ku soo baxday Saadi Yasiin Haaji Samatar sidoo kalena waxa kursigaas ka carooday in Saadiye ay ku fadhiisato maamulka Jubaland oo qorsheynayeen in xubin ka socota dhankooda uu ku guuleysto kursigaasi balse markii mooshinadan ay soo ifbaxeen waxa dadaal xoogan ku bixinaya sidii arrinkan loo qaboojin lahaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kaas oo isku dayaya in haatan la keenin arrimo mooshin isla markaasna aysan xildhibaanadu gelin dagaal dhexdooda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad taariikhi ah ku daafuray kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku amaanay wada shaqeynta iyo khilaaf la'aanta jirta maadaama ay xildhibaanadu caan ku ahaan jireen mooshin joogta iyo khilaaf labada golaha dhexdooda Xasan Sheekh ayaa u muuqday in khudbadaas uu uga gol leeyahay in laga hortago mooshinada ay abaabulayaan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo iska soo horjeedaan khudbadiisa ayuu ku yiri isqabqabsiga baarlamaanka dib ayuu inoo dhigaya hoggaamiyasha maanta waa in naga xildhibaanadu waxaan leenahay aysan idin seegin fursadaas ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durbadiiba waxaa ka dhalatay su'aal in madaxweynuhu helay xogta mooshin ay wadaan xildhibaanada qaar waxa uuna madaxweynuhu si aan leexad lahayn uga codsaday baarlamaanka inay isqabqabsi iyo khilaaf ka fogaadaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa markasta ku adkeynaya oo ku soo celcelinaya isqabqabsiga iyo hadallada kala socda dib ayay ino dhigayaan waxaan bogaadinayaa wada shaqeynta quruxda badan ee labada gole ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ayaana ka codsaday xildhibaanada in kalfadhiyada dambe ay ku dhameystaan xasiloonidan isagoona ka codsaday baarlamaanka inay degdeg u ansixiyaan sharciyada ay u soo gudbin doonto xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan nagu waajiba inaan ku shaqeyno dareen iskaashi inagoo mudnaanta siinayna dejinta shuruucda dalka waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa in aad fudaysaan sharciyada idinkaga imaan doona xukuumadda ayuuna ku yiri khudbadiisii waqtigaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inuu juhdi iyo waqti badan ku bixinayo sidii uu u qaboojin lahaa xiisadda ku aadan mooshin ay abaabulayaan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya
جست کلنا لفت گرین و حالا شگین و سن دیار و هن قبضه داد دارش او وزیر کیاره و زیر دو عبارش داد دولت جبرد که کمفرگ بده مودان عبدالرحمن عثمان ملاقات ایا که حال حالات سیاست داده مامور کاسی حلها اتن لیسکو هیچ قبضه داد دارش او این که عبدالرحمن عثمان او رئیس بیحنه ای ایا ادم عرس جدی لفت گرین سگان شگین و کسی دمان ایا مدحیلات که سید او کل وح هاست که حرقی این ولی او سن ادیار گروبین این لقبت دارش داده گنگ گود کمفرگ بده سماریا مامورک کنفرک بد و حلگی رسمی گاه امده حلت کی دارش وقتی که دوال جوگا مدام مدحون وقتی که کسی نمانی عبدالعزیز لفت گرین امدیار گروین این دارش لقب تایوجر ملاق وزیر کیاره و حبرش دان کنفرک بد و هدر کی سوی و تایشگین مدحونها و هرین مرد دستور که اسلام مرکز نوسم است مدکررسی و حو ربع این اوسی جوگو مدکررسی که سگاجب کی سکسم است دستور کن و حو خبا افرسانو این او کو اجیه مدحیلات کر رسمیگا ایوسی رعیه هدل کیسه او گودن بنتی و حسی کلولو عنباری حرقه حمنها معارد که لوگو گست مگاله دا بیدب ایسو گو حقیجین الا طبان حمناد لوگو حرقه گودا مگاله داسی طبان حمناد ایا حد او حرن وحانا سی شرعی درار لوگو حرن بیدب حریوت الغال مجیرو ایو مرکل یر وزیر که هره وزارد دو حبرشد کنفرگ بید حالا دا سیاس دید امامل که کنفرگ بید سماریا ایا امیدادو کاسر وحانا تاگن حیصد او دحیس مدحوینها ایا معارد که اسکو هایی آرین تا دورشد بلسه وحا موقتا این وقتی کردین تا لفت گرین ای اومیل ماری دانت مادام او جره هشی سردعا او مامل گبلدید یه دولت فدرال که دحمرکاس او کو ادنا این مدحیلیت که دولت گبلدید لگر دیگه وقتی اسکمیدا وحانا لفیل یا این هشی اسکاس لگو شعی شر لقبان دانو دمات که بشه دیزیمبر سند کن لبادو کن لبیه لباتن که halka duulida wadayna gala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee kooxda al shabaabna waxa ay bedeleen xeeladii dagaalka waxayna bilaabeen qorshe cusub oo la yaab leh kooxda argagixisada al shabaab ayaa bedeshay xeeladeeda dagaalka xilli dul badan ay ku lumisay gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal kula jira ayagoo gacan ka helaya shacabka al shabaab ayaa hadda dib ugu laabatay xeelad ay hore u adeegsan jirtay taas oo falanqeyaasha amni ee rumaysan yihiin inay cadeyn u tahay in kooxda ay ku qarinayso inaysan diyaar u ahayn isku dhac iyo dagaal dhimasho badan xeelada ay kooxdan qawaarishta dib u bilowday ayaa inay dadka deegaanka ku qasabto inay ka baxaan magaalooyinka ka hor inta aysan soo gelin ciidamada dawladda taas oo ay sameysay koor inta aanan laga qabsan deegaanka wabxo ee gobolka Galgaduud xeeladan oo hadda koor al-shabaab ka fulisay magaalada Eelboor ayaa lagu macneeyay dadaal looga hortagayo xiriir dhexmara dawladda federaalka iyo dadka ku sugan deegaanada ay qabsanayso al-shabaab ayaa xaq jirin ka dhigtay shacabka deegaanada ay qabsadaan ayagoo sanado badan gelinaysa waqti iyo dhaqaale oo muuqda in lagu caawinayo mana doonaysa in dawladda ay maskaxdooda bedesho ayadoo shacabka ka saareysa deegaanada ciidamada dawladda ayaa noqonaya kuwa niyad jabsan kadibna dib uga soo baxaya magaalooyinka ay xoreeyaan taas oo mintidiintu u ogolaanaysa inay ku soo laabtaan kooxdan ayaa dhawaan dib ula wareegtay wabxo maalmo un kadib markii gacantooda ay ka baxday ciidamadii qabsaday ee xoogga dalka iyo kuwa deegaanka madaxweyne hore ee Shabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in xoogaga ka tirsan dawladda federaalka iyo kuwa dibadda ka jooga ay iska kaashanayaan fashilinta dagaalka ka dhanka ah kooxdan al-shabaab waara ayaa tusaale u soo qaatay ka bixitaanka ciidamada dawladda ee deegaanka wabxo halkaas oo ay dib u qabsadeen kooxda maleeshiyaadka al-shabaab iyo dagaal beledka ka dilaacay degmada Cadle ee gobolka Shabeelada Dhexe kadib ka bixitaanka ciidamada xoogga dalka ee wabxo iyo ka sii darista dagaal beledka Cadle waa ay caddahay in xoogga qarsoon oo ay ku jirto dawladda iyo kuwa dibadda ka ah ay waxyeeleenayaan dagaalka ka dhanka ah qawaarishta waa arin murugo leh waana sir furan ayuu yiri waare ciidamada dawladda ayaa toddobaadkii tagay faarujiyeen deegaano iyo magaalooyin ay ka qabsadeen al-shabaab taas oo dagaalka lagula jiro kooxdan ka dhigaysa mid aan dhammaad lahayn dhinaca kalena xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ayaa ka digay in la hakiyo howlgallada ka dhanka kooxda al-shabaab xildhibaan maxamed ibraahim macluumo oo ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa ka digay hakinta howlgallada ka dhanka ah kooxda qawaarishta al-shabaab xildhibaanka ayaa tilmaamay inay tani fursad weyn ay siinayso kooxdaas oo is-aruursi bilaabi doonaan waa sidoo hadalku dhigay waa haddii laga joojiyo dagaalada ku socda ee loogala wareegayo deegaanada muhiimka ah qoraal kooban oo uu ku baahiyay bartiisa Facebook ayuu ku yiri hakad oo galo dagaalka ka dhanka ah qawaarishta waxay siinaysaa fursad ay dib isugu aruursadaan
kadib jabkii cuslaa ay soo gaaray geeso lo'aad kuleelka lagu gooyaa ayuu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyay xildhibaan maxamed ibraahim macallim oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya si kastaba amarka ka yimid taliska ciidanka xoogga dalka ayaa la tilmaamay in ciidamada dowladda looga soo saaray deegaano ay kala wareegeen kooxda al-shabaab sida deegaano dhaca shabeellada dhexe iyo galgaduud balse waxaan la ogeyn ilaa iyo haatan sababta rasmiga ee ka dambeysa mana jiro wax hadal oo ka soo baxay dowladda oo ku aadan inay hakadaan howlgalladii ka kala socday gobollada hiiraan shabeellada dhexe iyo galgaduud waa hagaagii daawadayaal imikana waxaan weeyeynaa xisad cusub ayaa ka dhax qaraxday ruushka iyo NATO kadib gantaaladii khasaaraha dhaliyay ee ku dhacay gudaha dalka Poland gantaal la sheegay in lagu sameeyo gudaha wadanka ruushka ayaa laga soo tabinayaa inuu ku dhacay gudaha dalka Poland waxaana gantaalkan la xaqiijiyay inay ku dhinteen laba qof oo u dhalatay wadanka Poland Ra'iisul Wasaaraha dalka Poland ayaa ugu baaqay shacabka dalkiisa inay isdajiyaan waxaana sheegay inaysan wali cadeyn halka laga soo riday gantaalkaasi ayna socdaan baaritaano afayeen oo hadlay ruushka ayaa beeniyay in dowladiisu ay ka dambeysay gantaalkan ku dhacay Poland waxaana sheegay inaysan wax waraa keenin qaraha oo kaliya ayna maqleen warbaahinta dalka ruushka ayaa tabinaysay in gantaalkan ku dhacay xadka ay wadaagaan Poland iyo Ukraine ay rideen ciidamada Ukraine waxayna sheegeen in arrintan Ukraine uga gol leedahay in xiisad cusub ay abuurto waddamo badan oo Mareykanka uu ku jiro ayaa cambaareeyay gantaalkan ku dhacay gudaha Poland ay khasaaraha dhaliyay waxaana socda baaritaano lagu ogaanayo cidda gantaalkaas oo shaki badan ka dhashay dulbaba waxaa la dareemayaa xiisad cusub oo NATO iyo Ruushka waxaana laga yaabaa hadii Ruushku ay ku cadaato arrinkan inay NATO ka jawaabto oo ay duulaan qaad maadaama Poland ay ka mid tahay ururka NATO ururkaas ayaana waxaa shuruucdiisa ka mid ah in waddan ka mid ah hadii la soo weeraro ay si wada jira u jawaabaan waddamada ka tirsan ururka balse baaritaanada socda ayaa laga dhursugayaa iyo natiijada ka soo bixi doonto lamana oga halka ay arrinkan ku dambeyn doonto maadaama laga yaabo in Ukraine ay ka shaqeynayso isku dirka NATO iyo waliba Ruushka maadaama iyadu kaliyeed lagu fiirsaday dagaalka adag oo ay kula jirto dowladda Ruushka gudaha dowladiyaloona geynta warki waad kala socoteen janalka dabagalka wararka fadlan daawada qayb ka noqdo saaxiibada ku xiran janalkan ee ka hela wararkii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka aragtidiina halka oo soo gureeb muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina laakiin waynu dhiirigelin waan ku maasantiin daawashada iyo la socodka wararka janalka dabagalka wararka